Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Microsoft Word Document, يصير الله سيقرأيه. Microsoft Word هو برنامج شرح الوقوع. مركو راح نتيجي إنه ولد في أرمينا وحق قرنا. وحنا نوصل الآن مستوينا وحق قرنا. مركو رجع عدها وقلها أقل. دبل كليك به. تجينا في مستوان. فارنا جيوش إنه في قرنا. تجينا شاشة بنوينا أنه بوكس. أنه بوكس كتابانا. سيا مركو الدوكومنت على سوصة ميسا. خايت تلي بعد هاي ساعة. تجينا نيو. New got a trial. Waxaa doorata Microsoft Word document. Kadib magac u bixi. Tusaale ahaan, maadada aan qorayno waa Soomaali, waxaan bixinaynaa marka Soomaali. Kadib waxaad qaadaa enter. Haddii waxa ku sameysan file-ka wax ku qori lahayd. Gudahaana u gashaa dhiman si aan gudaha ugu galno double click C ama right click dheh kadibna open. Close iska dheh. Kadibna shaashada inoo weynay adoo box ka taabanaya. Hadda marka halka waxaan meel barnaamij ka wax ku qori lahayn marka waxaan rabtaa ku qori kartaa saar ka wax aan soo socda aan qorna si wax lagu qoro si aan u save gareynana mar si aan u save gareyso waxaad timaadaa file kadibna waxaad tiraahdaa save ama waxaad samayn kartaa inaad tiraahdo control s mar walbana taas aan isticmaali doonaa marka goorta xoogaa wax qortaba hal mar garaaf iyo wax lamiga goorta qortaba waxaa fiican inaad ilaawin aad tiraahdo Ctrl X. Ctrl S macnaheedu waa maxay? Waa save gray way. Hadda file-ka marka uu ino yaalla semester 1 macnaheedu waa maxay? Waa hadii aan rabo waa inaan gudaha soo galo marka aan iraada jaamacadda kadibna semester 1 kadibna waa maxay maadada halkaas ino taalla. Hadii marka arday inaan meel kale dhigto waxaan sameynaysaa isagii soo fur. Warta soo furta waxaan rabnaa tusaale ahaan halkan jaamacadda gudaha soo gali lahayn waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan shaashada dhigno oo halkan kale u jeedaado. Waxaan sameynaysaa marka halkan hoos ku yaalla soo dhici waxaan samayn kartaa inaad tiraahdo file kadibna save halkan dhihi lahaa waxaan dhahayaa save as save as doortaa tiraahdo marka browse meesha ay ku qorantaa imaanaysaa kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ay rabtay hadda waxaan rabnaa marka desktop shaashada inaan dhigno desktop inoo dhigaan dhahayna kadibna save dheh hadda file-kan marka wuxuu ku yaallaa shaashada oo waa ka af Soomaali oo goorta u baahata halkaas aad soo furaysaa casharkan marka waxaan ku barannay sida loo sameeyo Microsoft Word document iyo sida loo save gareeyo.